madaxweynaha maamul goboleedka galmudug ayaa dhagax dhigay xarun caafimaad oo ku taala deegaanka barwaaqo ee hoostaga gobolka mudug. axmed cabdi kaari qorqor iyo wafdi oo hogaaminaya oo maalmahan kormeer ku marayay deegaanada uu maamulo maamulku madaxweynaha ka yahay ayaa dhagax dhigay xaruntan caafimaad oo ay dadka halkaasi degan baahi daran u qabeen. madaxweynaha oo warbaahinta kula hadlay goobta dhagaxdhigga ayaa sheegay in marka laga soo tago dhismaha isbitaalka ay u qorsheysan yihiin waxyaabo ay ka mid yihiin dhagaxdhigga garoonka diyaaradaha deegaankaasi iyo weliba mashruucyo kale. halkan waa isbitaalkii degmada Afarwaaqo, waa la iska kaashaday, waa la hayaa intiisa ugu badan, inta ka dhiman ma badna. waqtiga loogu talagalay inuu ku dhismaan rabnaa waxay ka dhimanaadaan waa ku daraynaa insha allah. degmada Afarwaaqo oo ilaa 200 oo kilomitir u jirta magaalada Gaalkacyo, serviceka ugu sokeeya ee dowladnimana oo Gaalkacyo yahay waxaan siinay mudnaan gaara, waa sida ay mudan tahay. insha allahu howl fara badan baa laga qabanayaa. waxaa qorshaha noogu jira isagan aan meel ballan ka yeelanay in la sameeyo aeroboorkii degmada Afarwaaqo. guddi baan u xil saaray arrintaas uu madax ka yahay Maxamed Sacuud Yare. inta ku aadan reer Galmudug, shaariyada reer Galmudug gaar ahaan deegaanadan ama deegaankan, iyo inta ku aadan Galmudug, isaga iyo tiimkiisa laga rabaa inay ka soo saaraan. waan uga fadhiyaa, waan ku xisaabinaa insha allah. aad iyo aad mahadsantihiin. maalmihii dambe ayaa waxaa safar dhulka ku socday wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Galmudug, kaasoo ay ku marayeen deegaanada uu ka arimay maamulkaasi. cabdiraxmaan xaaji saciid timcade, raadiyaha telefishinka city, magaalada Muqdisho.